warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa kooxa hubeysan oo magaalada nairobi caasimadda dalka kenya hoteel ku yaalla ka kaxeystay xildhibaano ka tirsana baarlamaanka soomaaliya sida wararka aan helnay ay sheegayaan kooxdaan hubeysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin yeah. ciidamada sirdoonka ee dalka kenya ayaa waxaa la sheegay inay kaxeysteen laba xildhibaan oo ka tirsana baarlamaanka soomaaliya isla markaana fasaxa baarlamaanka ku joogay dalka kenya waxaana hotel ku yaala magaalada nairobi caasimaddaasi ay yihiin kuwo ka kaxeysta ilaai haddana lama oga halka lala aaday xildhibaanadaasi ka tirsanaa baarlamaanka soomaaliya ee laga kaxeystay mid kamid a hoteelada magaalada nairobi ee caasimada kenya xildhibaanadan waxaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadeen gudaha magaalada nairobi caasimada kenya xildhibaanada waxaa laga watay ama ay kala ahaayeen xildhibaanadan la watay xildhibaan xasan cabdi nuur iyo xildhibaan axmed cabdi kooshin oo labaduba ka tirsanaa golaha shacabka soomaaliya waxaana gaari ku ritay rag hubeysan oo loo maleynaya inay ka tirsan yihiin laamaha <muchas> ammaanka ee dalka kenya ilowareedyo halkaasi ku sugan ayaa warbaahinta u sheegay in labadan xildhibaan kasoo kala baxay hoteelka lagu hor oo kasoo baxay hoteelka lagu horjaray gaari kadibna la qasbay inay xoog ku raacaan waxaana halkaasi lagu weydiiyey sida la sheegay ama lagu weydiinayaa su-aal dheeraada intaasi kadib waxaa loowar lo soo warinayaa in labada xildhibaan lasii daayo ooay dib u heleen xoriyadooda laakiin ragga watay iskuma sheegin waxayna ahaayeen iyo ujeedkooda su-aasha so, wax laga weydiiya ayaa waxay ku saabsaneen dhaq dhaqaaqooda la sheegay inay uga soo horjeedaan hogaanka dowladda federaalk ayna ku howlan yihiin abaabulka mooshin sida ay ku warameen ilxogogaalah ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal uo kasoo baxay laamaha amniga ee dalka kenya iyo dhanka soomaaliya oo si si ku aadan falkan lagula dhaqaaqay xildhibaanadan ka tirsanaa baarlamaanka soomaaliya ee hoteelka laga afduubtay arintan ayaa walaaq xoogan ku abuurtay xildhibaano iyo xubno ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ama soomaaliya xirir kala duwan ka haya islamarkaana kusugan dalka kenya qaarkoodna dhegan gudaha dalkaasi nairobi waxaa ku sugan siyaasiyin badan oo magaaladaasi shirir kala duwan ku qabsada xubnaha muqaaradka ayaana ugu badan oo kasoo horjeeda madaxda dalka a kuwa halkaasi ku qabsada shirarka islamarkaana uga soo horjeedaan dowlada federaalk ee soomaaliya iyo waxyaabihii dhaliil ama tabasho ay qabaan dhankooda ma jira xildhibaanadaasi golaha shacabka katirsan uga hadalo oo kasoo baxay oo ku aadnaa qaabka loola dhaqmay sidoo kale waxyaabo ay kamid yihiin su-aalihii la weydiiyey waxaana xildhibaanadan ilaai hadda ay yihiin kuwa aan war kasoo saaran arintan islamarkaana halka su-aalaha lagu weydiiyey iyo sidoo kale qaabka aan wanaagsaneyn ee loola dhaqmay maahan kuwo ka hadlay wiilkaygiiow hee ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla somaali sudanays kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbama tayaad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn somaali sudaneys somaali sudanes hosbital sssh